بسم الله الرحمن الرحيم. توتوريال كيني كفايدة أخوانا يا كويك بوك إنكو برنينا يعني هالك كسر ورين عشر كين وجود تبي يروح ها سيرو قلنا يو إن لعك تلو بلعبيو كومبني كمرك وورس لعك تلو بلعبيو مكا كومبني كمرك لعك تلو وورس لعك بلعبيو هدي أنا هين كومبني كاس ميت سي تشري لكن يا هين ميت عصب أو يمكن كيو كويك لا بلعبيو كويك بوك لا بلعبيو مركا مركو هراي وحن شالي صبر أنا سيدا كويك بوك لو قلي لعك تاس قليني سيدا لبدا كليت كبتال لو قليو بلا ما نو شركاء هنقضان عم بلا نين كلياتها هنقضان ولا بلا عجوز كلا لو شركة كلياتها لي وحدي بعد تمال تصميمك إن لعك تينو تينو وشرت كد وحن دوني نين لعك تينا هن قليني هن ألعب كسوي بسنو مركا هبقى هدي أت كويك بوك تقانتيد ولكن دوني سنين السيستم كايقولنا كسيف كريسيت وين التقانتها مركا سيدا لو سميستو كوي بوغ اتقانتي سيدا لو سميستو انفنتريغا يو سيدا لو سميستو وخا سو دمركا اتقانتي سيدا انفنتريغا يو فاندركا يو كاستمر صدخدان صدخدان مركا لبدا سر ويان لبدا بو ميمسن لبدا سر كاستمر فاندركا يو كاستمر كاس لو سميستو مركا اتقانتي يو انفنتريغا قيب تاس مركا لو سميستو هدي ادي انفنتريغا هلكا كا ويديد فال لا سو هدي ادي انفنتريغا هلكا كا ويديد و اني كوغو جيرين مكا خيلين هلكا نا سو اكتو كرسان سا ايديد بيتكسا يدين ما قد كريك ريسيت حا حتى كسا بريفرنس بات كسا كبعد الحقا واحد قطورة سا إفنتري إفنتري حلقا سكون بني بريفرنس بات مفرنس سامتايم حلقا سا تتان هان حلقا سو تسح دا سو سارنين حلقا سا سا تاي هداني مكا تسكون نيزان كورتو سيا مركا سايرا هذا ساس مركا تاي بان كورتو سيا فينيش دي إتكا دوري بكلي وكميدو با دوران سا سنجلايت مكا ديك فيني دي كبعد اوكي بان دوي نورن يا كويك بوكي سو بامينو كاش هاياس ميد عصب كوفرا يا كويك بوكي إيه لا صعب كليه هو ينصح ليا إلا تن ما كاد بلود في خصوصي من الصحتي كم إيفنتري كم بني كم إيفنتري هاي ما صرف يساهم مركب واحد كويسة ميل أد جليسيد لا تدي بواحد كويسة أو إيفنتري كم ما بحي ليسيد بام كده إيفنتري كويسة برقصيد أد سمين ليسيد ويا إيفنتري كم ركعت كويسة أد سمين ليسيد ويا كبعد واحد كل فنسا مركز كل فنسا مركز صاب وصوب مدوى وصوب فاد ويديد عش بركي هون كاسة صاب كل جرانس مركز وصوب لجا هون كم مركز كيس ساس كوك صوب لجا هون كم مركز وصوب لجا مكالك انفنتري وكبحد هلا انفنتري وكبحد حقنا قيبة بحد أو برشاس أو بركي قيبة وحيوة بحد marka quick book aagi waxba ka dhigo waa cilad weyn in la kulmayso qof markuu cusub yahay hadii aanu hore u yaqaanin quick book marka taa aad aragtid in aad weydid quick book meel kasta aad ka tagtid quick book sidaa inventory sura quick book ma inventory aad sidaa ka gali wad guys kabaan si aad u soo ceshatid halkaas waxa tagaysa edit ba tagaysa halkaas preference ba tagaysa tan oo kaliya tan maaha wixii aad ka weydid inventory kaliya tan maaha wixii aad intaas oo dhan aad ka weydid mid walba billing aad ka weydid halkaan aad ka soo gashanaysa haddii payment ka weydid wixii aad ka weydid screen kaas ay ku yaalo aad ka soo gudbi haddii aad company preference ka bixin tagaysa inventory ba tagaysa inventory ma ka tagtid waxa raasa okay wuxuu qornay waan baxtiinayaa oo wana wad xiraya kala sidana la soo damaan ka mixday laakiin tan taalon ku xiraya marku saw tagtid aadna waxa tagaysa way battery home ba dooraysa kad home ku dhufatid oo ku soo celinay barta kabeen maxay noo soo biiray inventory ba ku soo biirtay iyo inventory process ka mareysay ayaa ku soo biiray taas waa xawiyaan cilad timaada marka qorso waa in la socoto way muhiimadda taan ku tusay waa sidaas mihiyadeen kale wax weeyaan aan doonayno hadii uu qofku u garanayo qofku u garanayo quick book si fiican oo aanu haysan wax customer oo aanu haysan wax supplier oo aanu haysan wax inventory oo uu si geliyo ama nooca noqonaysa wax yaaba noqonaysa wuxuu sameysan karayaa oo kaliya tan purchase order tan ma gelinaa way adag tahay maadaama ay aragtay fast tahay mid ma gelin laakiin tusaale ahaan ma ku sameeyay qofkii sidaa u yaqaana sidoo meesha fudud u geliyo mid ma gelinayno xagga fudud baan ka tagaynaayo xabad baan u sameeyayna laakiin maanta waxaan ka xasan ku tusayaa sida cilad u tahay marka purchase baad sameeyaysa order baad dalbanaysa marka lacagtaadi baad haysataa lacagtaadi amba china ka dalbo amba india ka dalbo amba meesha doonti ka dalbo adiga ay ku taala laakiin order purchase order baad sameeyaysa purchase kii order la sameeyay mid wax inagu ma jirin information wuxuu naga doonayaa funder kaas uu naga doonayaa inaan halkaas laga sii doorto oo wakaas mid wax funder inagu ma jiro funder kii halkaan nagu jiray ad baad oranaysaa
marku art tiraahdid wuxuu ku keenayaa displaygii kale wuxuu ku helayaa new folder creator buu ku keenayaa. Haddaad garanaysid oo sida loo samaysto halkaasaad ka samaysanaysaa markaad dalbatid aad soo heshid combanigii alaabtii aynuu combanigu magaciisii detailkiisi aad soo heshid baad xagan gashanaysaa. Kabacdi baad markaa qoraysaakaas waa suppliers-kaygan buu aad combanigii alaabtii ka soo iibinayay. Marka taas waa ta koowaad waa fandarkii kale. Marka labaad xaggan aad soo gashin haddana wuxuu ku diinayaa istiraahdidna inventory-gii balgeli inventory-ga laftigeygii baana ku jiri baxbadba kuma jirto sababto ama bahaynaba wax inventory-ga. Haddaad halkan istiraahdi inventory ku dhufo oo inventory-gii markaad gelisid wuxuu ku geynayaa homekii inventory-gii uu ku geynayo. Inventory-gii oo intaasoo qaybood kale ah ayuu ku geynayaa. Marka haddaad inventory ka dooratid baarti kaliyaato tiraahdid partigi geli buu ku leeyay waa inaad taqaantaa sida loo gelinayo. Markaad advance ku tahay aad si fiican u garanaysid, laakiin aad doonaysid combanigan inaad gelisid datatiisa isaga oo combanigan imika bilownay alaabtiina soo jirtid weli informationkii suppliers-ka ama inventory-ga la gelinayana aan lagu keenin ayaad samaynaysaa. Ilaa marka lagu keeno ee lasoo dalbay lagu rado warqadii suppliers-ku wakaa inventory-ga alaabta wata inta kuu timid markaasaad sidan isticmaalaysaa si degdega weeyaan dhaatadana waad bilaabaysaa. Laakiin wadada ugu fudud ayaan isticmaalaynaa sida ugu fudud ee loo gelayo inagoo ahayn customer estimation samaysanayna iyo funder estimations si general ahaana usoo qaadanayna. Midda kale taa markaad soo gelisay haddaad xaggan sii tagtid customer buu ku weydiinayaa. Customer-kaad alaabta u dalbaysay haddii kale tanna wuu ku weydiinayaa. Intaas oo dhan buu ku weydiinaysaa marka aad doontid baashaas oo dhirsanay sida istiraahda dhinaca tooska ee direct ka gal. Marka tan waa la soconaysaa habkan ugu dheer yahay. Marka waan samayn karaynaa oo imika habxabad baan samaynaya, laakiin waxaan diidayaa inay naga noqoto oo imika sa markaad doontid sidan aad u samaysid waxaad odhanaysaa waa kaliyaataa imika waan samayn karaynaa. Tan waan samayn karaynaa, laakiin waxaan doonayna xagga kale inaga tuso tan tusaale ahaan baynu sameynaya. Qofka markuu garanayo inuu samayntaydan iyo waxba lahan noqdo, hadhow markaad baratay funder-ka sida loo sameeyo amba inventory-ga sida loo sameeyo amba customer-ka loo sameeyo, waxba kulama noqonayso tahay. Waad xaggana ka geli kartaa ood samayn karaysaa. Kabacdi halkaasaad ka wadaasa markaad taa ka samay barshaasha order-kaaga samaysatid aad inventory-ga garasii fikiraynaysa na waad haysataa or inventory-ga sii gelisay halkaasa kasii soconaysa. Marka maanta taasaan doonaya inaan tuso, waxaan casharka ku xiga ku bilaabi doonaa oo aan diyaar garayn doonaa inaynu samayno habka ugu fudud isticmaalno oo aan supplier samaysano funder-kaas laga bilaabo funder-kaas aan samaysano oo supplier ama funder baa la yiraahdaa. Suppliers ama funder way ku oranaysaa aan samaysano oo qaar si general guud ah supplier guud oo wadan kaliyaata kasoo jeeda sida China suppliers ama India suppliers ama UAE suppliers ama KSS maalay Saudi-ga taa alaab ka keentid oo alaab aad u doonaysid Saudi-gaana ka keentid sidaas oo kale sameynay. Customer-kana waxa sameynayna si guud ahaan banu isticmaalayna customer 1, customer 3, customer 4, customer 5 sameynayna. Imika ma hayno wax customer oo inaga iibsada, laakiin waxa sameynayna estimation si process-ka inoo fududaado. Inventory-gana waxa sii sameynayna badana qofku uu garanayo hadduu doonayo imi computer-in iyo midu electronic dalbaday moonadiisi wixiisi o dhan badanka isagaa haystau sii dalbanaya. Marka intii magacantoodii laptopo computero amba sokor ama haddaad bris bagaasho kale doonaysa bagaash baan ku tishaabay inaad system keenin bagaasho kale markaad doonaysa sokortii iyo daqiiqii iyo brisi way sii gelinaynaa inagoon ogeyn laakiin oo imika sokorto kale brasil baa laga keenaa. Brasil marka laga keena waynan halkan sii gelinaa supplier waynan sii gelinaa horta supplier inagu baxaya laftigiisu markaan doonaynaa inaan fitriga gelino supplier-iska waynagi soo samayna. Markaan supplier-ka inventory-ga soo samaynay supplier-iska waan gelinaynaa waxaan oranaynaa brasil suppliers. Kabacdi xaggan kale waxaan oranaynaa sokorti saas aan gelinaa. Casharka labaad baa inshaallah doonaya inaan si detailinaysa haddii kale. Laakiin aad doonaysaan xaggan inaan ka galnoono waa caashi commentiga soo bixin doontaan toos baan bartanaynaga inay tusan doonaa halkan uma baahna. Marka waa inaad sida loo samaysto funder-ka iyo itemka iyo wixiisa garad saas mudu gelinaysa ilaa alaabtaadi aad markii ugu dambeysa receive gareynaysid aad bilalkiina bixinaysa sida hawshaad u soconayso. Halkaasaan kasoo gabagabeynayna maanta casharkan kafaa'iidaysa wanaagsan.